imaashaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku fooley Southwest, gaar ahaan magaalada Baydhabo hadhowayna bayna rajaynaynaa in inaga madaxweynihii Soomaalidan jiha toosan in jahay lahay isla markaasna ka fikirin lahay danaha dalka iyo dadka iyo diin. Wabillahi tawfiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaal aan ku jar hambalyo, haddii aan bulshada reer Baydhabo ama mas'uuliyiinta reer Baydhabo walaal may leeyahay bulshada reer Baydhabo walaal diyaar anqata in maalinta barriito weh sidiin iyo halkeen dhawaayaan insha Allah ta'ala war rajeyne wala ku goona mas'uul in sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed ku kor lan qaada walaalgoo marka weynayna ummada Soomaaliyeed hambalyo hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayrow jinaay ha ka dhawaaw iyo kale insha Allah guuleyst. بسم الله الرحمن الرحيم انا علي حسين عبد الرحمن كما دهر علي ملاق فوق عاصمه كوميلغارك دوبلاتك كونفور غلبيت سومالي وي ايدن كفرحسنا انت برا كدوين مدحوينه جمهوريه الفدرالك سومالي عاصمه كوميلغارك دغمه ميلراي كونفور غلبيت دغمه بيدوه ايدن كفرحسنا وي كلا ايدن كفرحسنا وفدغه او ساكوري هدو ميلراي هوغامياي اغاسمه مدحتويده سومالي way leena madaxweynaha intii uu imtaha ka maray eeda xaqanka ka leena sababtoo ah way eena deegaanka kaliya oo go'aamiyow intii may leeyahay dhan madaxweynaha nagada Koonfur Galbeed xilbanaanada in ka tar badan yahay ku baahayaan saas daraadee way ku asalane madaxweynaha cusub oo soo lan calay masarna hanbay degmeen oo Baydhabo ee oo aasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee way ku codsadaane intii dadka Koonfur Galbeed ilgaar ee ka hay dhabanyin dad eedan dhabanu abaare ee maylaray musuqmaasuq daashadiyo way eed marlamaad ee marsadaadan ku codsadaane musuqmaasuq ee hadda koor la ka hay Koonfur Galbeed intii la niin ka nagna u siina sabab aniga nagana wabillahi tawfiq. Bismillaah ana magay bilaaw Maxamed Nuur may baad waayay madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud may baad dhawlana magaalada Baydhabo tan caasimadda gobolka Bay haddaba madaxweyne magaalada magaalada waa soo dhawow maray maydar Cabdullaahi umaad kale dhareen aan astayna garshey dhareen may ka noona magaalada Baydhabo ka noona hambalyo hambalyo may ka dhawayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawayaan agaasimaha madaxweynada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geekoon eedanka faraxsanna may eedanka faraxsanna gobolaysiga oo Soomaali ku jirtay oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormaray eedanka faraxsan waa ka dhawaayeen insha Allah madaxweynaha soo dhawow soo dhawow waa wadanka neew walan dhawate oo ardayda antooshay kooban qaado kin ku baahan insha Allah madaxweynaha oo lambar leh doorday oo hadda aan soo dhaw magaalada Baydhabo eedanka faraxsan ha dhawaayeen sifayleen dhawaayeen dhawaashii sifayleen ku weelan oo bilaa naftan in qasama onan dhaman bariyay kooy insha Allah madaxweynaha eedanka faraxsan madaxweynaha ha dhawaayeen farxada ka dhawaayeen boqortooyaha ka dhawaayeen in wadanka aan walin ka gobada yaa ka dhawaayeen in wadanka may la raabno jeenin ka sugo yaa ka dhawaayeen in inta lamadii beer isla dooradii magaalada caasimada Baydhabo hamar leh aatoy Baydhabo leh aatoy walbadan oo isbedele yaa tab lamadaan beer bal ku aragay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walaal aan ku jar hambalyo haddii aan bulshada reer Baydhabo ama mas'uuliyiinta reer Baydhabo walaal may leeyahay bulshada reer Baydhabo walaal diyaar anqata in maalinta barriito weh sidiin iyo halkeen dhawaayaan insha Allah ta'ala war rajeyne wala ku goona mas'uul in sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed ku kor lan qaada walaalgoo marka weynayna ummada Soomaaliyeed hambalyo hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayrow jinaay ha ka dhawaaw iyo kale insha Allah guuleyst.